wariyahayaga Mawlid Iido Shariifna waxa warbixin nooga diyaariyay maamulka degmada Xudur ee gobolkaasi oo ka hadlay go'doonka saaran deegaamadaasi iyo xaaladda bini'aadnimo ee halkaasi ka taagan. Degmada Xudur oo ka tirsan gobolka Bokool ayaa ka jirta xaalad bini'aadnimo, taasi oo ka timid culays dhinaca go'doonka ku raagay iyo ka warqabla'aanta qaar ka mid ah wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona xusid mudan in wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed ay ku guuleysatay inay dhisto golaha deegaanka degmadaasi. Abdirsaaq Isxaaq Saajin, gudoomiyaha xafiiska howlaha guud iyo dib u dhiska degmada Xudur, isla markaana ka mid ah xubin golaha deegaanka, ayaa ugu horreyntii iga warbixiyay kadib doorashadoodii isbeddelka ay ku keeneen degmadaasi. Geesta kale, gudoomiyaha ayaa sheegay in xaalad bani'aadnimo tii ugu liidatay ay ku jiraan kumanaanka qoys ee ku soo barakacay degmada Xudur. Kolay una silanindasi waa muddo may jarnay wal hal sano ku yar ah. Waxqabadkaana eeda may laraay intii eeda hortaan ahayn ka dadaalnay gaar ahaan hadda waxyaabaan walboon oon may ku madaxda siisinka gudi maamul hoob la dhisa ama degmada dowlad la dhisa malaya kow noolamay buu ahaa ama duurshi ee ama ku qeyb gaadada kora jiritaanshi ama nololiya inay leedaha canshuurtay gaadda canshuurta la gaado ka bacdi dadweynihii waxyaabay markaas canshuurta laga gaado in la xambaadnaka waxbarashadii haatoy adeegyadii bulshadii haadeen onanka gobolna xitaa waxyaabaa muhiimsan waxa diirnay ku madaxa dhinaca arrimaha bulshadu ku diirnay inay una hataa gan computer alta zoom baayaadka jarmay ku madaxa wali xaaladaha bini'aadnimo ama humanitarian-kii wali jar waayo may sababay dhowr qodob sababtay onka horeeyay barakacyaal joogto ah oo degmadii ku wayo baahiyadkaas markan ma awood degmadii inayda kaabt iyada wax soo saar jowl bisku yaray dhaqaalahaas ay injarna ma awood markan degmadii inayda cover gareeyt all need iskaas markan meel ku jira ma awood ugu dambeyntii mudane Abdirsaaq Isxaaq Saajin ayaa tilmaamay in wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed ay ka gaabiyeen badinkood wax u qabashada bulshada ku nool gobolka Bokool taasina uu ku tilmaamay nasiib darro dowladda federaalka oo lagu kala tirsan yahay haddana maadaama la dhibi maamuladii federaalism dan samee gaar ahaan hadda degmadii maaskooda maamulka Koonfur Galbeed state leero state kaas wasaaradii leey wasaarada ismeelanka tal galay inay bulshada adeegan oo dadku una hadda horrogna bulshu oo kumad maamulka degmada kumad markan ficilagna wasaaradii qaab la san baahi kasto oo kooyd tusaalan hadda baraka ayaal hoob leeri la arida badan ha baraka la ari baahi humanitarian-ga jarta leeri maamulkii wasaaradan samay Koonfur Galbeed wasaarad gargaarka leero igu hootiga yaan wasaarad kale link sheeg hal maalin madina inuu kooyaan barbuuzalo ku diyaariyaan baahiyad kas fadhiya wasaarad beero iyo waraabka ma kaliya may falaase inii oo awurko ii kaarko ii walaasley roogno gudir meel ay sururna ma jaramiya wal oo ya anay kale istaraatiijiyad kale oo dadjiiday lagu baxa kor baahiyad kas wasaaradda beero wali yana naftii aan yadaa suruntii ma jaran wal oo yaani yadoo ku qabtay mid markan taas maayn aragaane in wasaarogii iyo guud ahaan maamulkii isku hilmaameen gobolka Bokool isku hilmaameen Maxamed Iido Shariif Kalsan TV Baydhabo.